Ukagu iga mayrila dibtan soo mare oyoy maa intan kamana wan magano mafaqiyo hurda wiska mana e oyoy maa. waxay maanta qadar karsanaya insha Allah baastan samaysanaya hadii lahayn oo qoro halkan waa alaabti lagu sameeyay baastadayda chicken ma ku sameeyay insha Allah chicken ku waa kana hadona way dilo wadaagaya hadda waxaan sameeyay insha Allah basal ma googooyay basal shana yiro saliidan ku shubay ee taswa saliid iyo basal magarata asxaabta qaaliga halkan waxa ku darsanaya xabada kaariga ama kaarootka ama ku daraya ama dabac saad sida loo yaqaano marka waxay ku tusayaa in yar insha Allah saan u galo ngarte asxaabta qaali marka alaabta ka sameynayo waxa weeyaan khudrad vegetable-ka ayaan ku sameynayaa vegetable-kana waa idin tusayaa in yarna waa idin sii boobsiinayaa saad u aragtaan insha Allah basal keliya ay ku jirta saanaan rabaa inaan u galo kan waa dabca sihi waa anigaa ku shubay geedkan waxa weeyaan green beans udheeda waan ku shubayaa waxaa ma kala shiilshiilo adigu markay vegetable tahay ma kala shiilshiilo asxaabteeda qaaliga ah jas waa idin sii tusayaa markaa aan isku soo yaro sameeyaana waa idin tusayaa insha Allah green beans tana saan ugu shubaya mafahanti saxaabta qaalib kan waa kamsar alaabteeda waa waxa weeyaan kani basbasaxda alaabta dhan anaa soo dhaqay ma garateen saxaabta marka halkan waxay ku jiro aydan arag alaabta greenka waxa weeyaan kamsar waaye kamsar caleen tusaya aniga bal amarka ilaahay ma jecli alaabta la shiidshiido oo mashiinka la geliyo mashiinadii oo dhan way yaaliin haddana ma rabi saan u sameeyaa hadhan dookhay ka sidan soomaali haddana waxay jecelyihiin inay mashiinka ku shaqeeyaan anna waxaan jecelahay bilaa mashiin cuntada mashiinka baana idhahaa way macaantay sideeda banaanba aniga kulli shaqsi ahaantay ma garate markaas sidan uga yaro googooya adila wadaagaya mafahanta asxaabta geedka culus baan ka reebayaa geedka waaweyn baan ka reebaa iska googostaan maxaa ika reebay qurux weeyaan macaan weeyaan udgoon weeyaan fahanta kamsarta markaad saliidda ku shiisho isagaa iska baaba'aya laakiin haddaad gadaal kaga dirtid ama mar dambe aad ku dartaan maanta dhow wuu taagtaagnaanayaa cuntadii wuu ka muuqmuuqanayaa haddaadan rabay inuu ka muuqmuuqdo saliiddaa lagu shiilaa si kasta isagoo caleentu waa weyn tahay insha Allah markaad ku darto wuxuu soo baxayaa qurux buu noqonay sidarasee sidoo kabsar caleenta ay ku jirna saxaabta markaa waa isku soo qalaynayaa oo idin tusi doona hadhow sida kabsar caleentii waa weli ku jirna waxa weeyaan barbaroonigii kan ma googoynaya idinku arkay waa barbarooni waxa weeyaan akhdarkiisii iyo kaas oo huruudiya iyo kan waxba gadaalba kasoo googoynaya kan waa caleen waa spinach weeyaan spinach green weeyaan oo maartay fresh ah marka iyada qudheeda sida kabsar caleenta u googoynaya asxaabta wanaagsan asxaabta qaaliga iyadana intan idinku tusaya marka hadhow gadaal insha Allah waan soo noqon doonaa salaan jiseen ee hokas fanta halkan waxay ugu jira cauliflower geed kaliya weyn cad weeyaan marka cauliflower ka wasta dadaya waa kanoo dhan waa ku ridaya sadaska googo aya
فترضى البيئة كومسة مينة يعني انتظر نحب البيئة متعفسينة يو تسوان قلينة يا وان قلينة يا كان وان سوقو قوين يا وادب عسي كان وان سوقو قوين كان وان سوقو قوين سبينيتش وان سوقو قوين يا تاني محويان قرين بينيس ويا وان سوقو قوين يا هل كان نكو يرغورين يا حواشو دون والقدر يا إن شاء الله حواشو قدر يا ويدلو ذاك دونا marka horta ii yar xaskuuka dhacdo iyo soo noqod wanaagsan saaxiibey halka saliid bay ugu kululaanaysa marka dabku waa gaaban yahay waa shiday halkan waxa ku jira chickenkii wax walba ku daray xawaash oo dhan ku daray waan igi tusay xawaashka lagu shubayo dhan insha Allah saaxiibta qaaliga ah xawaashii aad farbadan baa lagu shubay kana waxbuuni isaga waxa shaqo isku jira wax walba lagu daray ma garatay sana isku dhex gelinaya marka waa la shiilaya oo filmanta lama gelinayo خضار الغضاري وحكست الغضار بس بس ملي حواش بسم الله سانا وصوة قرية مركوة إن شاء الله سانا وشيلية مركا مركا دمية سكسة نقض ونكسن كاستا دي دنواتنا وكركريسة iyar baa ii hadhay ogeed waa kan pastada waa weyntahayna maanta rabatan sidana u soo dhamaynayaa baastada marka aan ka qaado suugadoo dhan dushan kaga shubayaa dusha marka kaga shubo inchiisana waan ku darayaa waan isku mix garanayaa ma waan isku walaaqayaa waan ku daboolayaa cabbaar marka lagu daboolo bay isku dhacaysaa marka maasha allah tabaarakala iyadoo bay soo baxaysaa hadhow baa tusayaa kana saaran ku soo dhamaynayaa marka insha allah waan soo dhamayn assalaamu calaykum asxaabtayda qaaliga waan soo dhameeyey qadadaydii habsaantay waan soo dhameeyey ma garatay asxaabta jigigayga waan soo shiilay waa kan sida markaad xawaashka iyo wax walba ku sameysaan saan way ekaanayaa qurux buu noqonayaa ma kala dhacdhacayo baastadaydana suugadii waxaan ku sameeyey bilaa hilib baan ku sameeyey markaan dhammeeyeyna waan huuriyey biyo kumaan shubin dhibiq yar aan badnayn baa ku shubay cantuugo biyaa wax la eeg markaa waan huuriyey halkanaan ku huuriyey waad arkaysaan chiisna waan ku darsaday marka asxaabta qaarga bismillah waan qurayaa idinku arkay يعني تشيز كذي ربت ذي وضتها يعني السمد بدو صبان كرتا فام لغاقة بس حتى استعيشهين قلتي مكاس حابي ويدن تصيا إن شاء الله ركز نواكنا كان وحويا كيو كان بي أما أخيار ويا أخيار أخيار كيو كان بي ما قالت لي صحاب تقالي بنانا دي ولا فريا أما موسى أما بنانا حفيد بقى الجوستانية قرأت بنانا دي نوتا موس كيويا لين دانان صوص بدون ما انت كما داريه بس بس نكما داريه اصحابي كوستات كي ما انت مش على وحن وانك دايه وقام بقى دايه قرأت انت قف كيف
ما شاء الله تبارك الله. وكاسة حريرك قديسي سحب تقالقا سبسكرايب شير لايك كومنتي إذنكم مهاتصان لذا شوكتان وحيد الله قلب ونحسن إن شاء الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وحي لمتاهي عني قومكي مدينة بتقو حشكي صومك.